dibadbaxyaal ka caraysan dil loo geystay mid ka mid ah mas-uuliyiinta maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Marxuumka la toogtay ayaa la sheegay inuu ka soo jeeday deegaanada Soomaaliland, waxayna dibadbaxyaashan ay sheegeen in ay kasoo horjeedeen nidaamka xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeere, waxayna sheegeen shaqsiga falka dilka ka dambeeyey in uu ka baxsaday goobta islamarkaana dowladda hadda gacanta aysan ku hayn, waxayna madaxda sare ee Soomaaliland ay ka dalbadeen in diyaaradoho ay u soo diraan si ay kaga baxaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waa sida warbaahinta ay u sheegeen dowdbaxyaasha. Maalintii talaadada habeennimadeedii ayaa waxaa la dilay agaasimihii maxkamadda sare marxuum Mursal Cumar Cismaan, waxaa dilay nin kabtana nabadfigidda ah Gaafow darawalkiisii khaaska ahaaya. Waxaa lagu dilay masalo sharciyaysan oo dowladdu leedahay nabadfigiddu leedahay Gaafow gacantiisa ku xidhay. Ninkaas saaxiib buu la ahaa Mursal baa gacanta ku hayay. Markii uu dilay wuu cararay, gurigii Gaafow buu galay. Anyhow waa la walwalaysiyey Mursal yuul intay isagu mana aha kii koobaad ee ay qisadoo kale ku dhacdo. Waxaa ka horreeyey Allah u naxariistee marxuum eegas xildhibaan Yuusuf Dilid oo xilligii Xasan Sheikh madaxtooyada laga soo dilay baabuurtii lagu dilay madaxtooyada gudaheeda ay taalay. Kanna markii la dilay Mursal afkaan lagaga kaajiy koonfur Afrika Soomaaliyeed lagu gaajaa baa lagu baa koonfur Afrika noo tahay maanta Muqdisho anaga hadda aanu isaaqnahay. Maydka yagana waanu qaadanaynaa hargeysaanu la tegaynaa inaan kagala ra-iisul wasaaraha ee muruusane khayra beebeeg Afrika ka saaran in aadan waxdul xamar maaha dal xamar maaha dadna moorya dadna maaha muruusane dalla Muqdisho maaha qoryana dadka haysataa maaha. Waxa weeyaan maamulka Soomaalilandna waxaan soo codsanaynaa sida ugu dhex siyaha badan inay noogu soo diraan diyaarado aanu meeshaygana ku qaadano baaqiyo fuqaan dadkaa boqolaal qof ku kor u dhaafaya. Waxay 4 cashu hor taagnaan isbitaalka, waxay ka cabanayaan cabasho iyo takoor iyo dulmi joogta ah oo lagu hayo. Maalin walba waxaa lagu laayaa suuqa, waxaa la degay xildhibaano uu ka mid ahaa xildhibaan Yuusuf Dirid Cabdi oo ciidan madaxtooyada ka soo baxay ay jidka makaal magaraba hortiisa ku googooyeen. Ninkan marxuumkan maanta aanu ka hadlaynaa ee Mursal wuxuu ka tirsanaa shaqaalaha farakutiriska ee ka soo jeeda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Wuxuu ka shaqaynayay maxkamadda sare uu ka hagaajistay, waa loo quuri waayay, waa lagula dagaalamay, waa laga soo shaqeeyey. Kii uu gurigiisa joogay ee uu gacanta ku hayay ayaa baashkoolad ku googooyey. Markii dambena wax la yidhi yaa idiin soo qabanaya looma ooyaan baa tihiin. Ma garanayno waxa loo dhibanayo. Luqadayada marka la fahmaadaa lagu colaadinayaa, masalliga barbaraha lagu colaadinayaa, ma wax kala. Waxaanu arrintaa ka codsanaynaa kuwa halka jooga madaxda ka iyo kuwa xaggaa joogaaba inay arrintaa ka hawlgalaan. Dadkani haddaan halka lagu noolaan karaynin oo ay South Africa noqotay, waa ay meeshan laga tabaabushaystaa oo laga dareeraa. Sabab allaale sabab loo joogaa ma jirto. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda federaalka madaxdeeda madaxweynaha iyo prime ministerka oo in badan ku celceliyey qofkii qof dila waa in loo dilaa, waa inaanay af noqon, waa inaanay qabiilka laga baqayo ee xooggan ee hubaysan un aan loo dilinin, waa in dadku sinaada iyo cadaalad midaysan la helaa. Waxaanu kale oo sheegaynaa siyaasiyiinta ka soo jeeda Soomaaliland ama waqooyiga ee maxkamadda sare ay ka mid tahay, ee wasiiradu ka mid yihiin, ee xildhibaanadu ka mid yihiin, ma aha dad danta dadka kani leeyahay difaaci kara maaha. Waxay ku difaacdaan shaarkooda iyo xilkooda iyo xoolahooda. Dadka kani qof allaale qof ka mid oo ay sarkaan ma jirto. Nin waliba markuu qof dhinto teatar buu ku helaa. Taa waxaa u maraga halka Yuusuf Dirir ku dambeeyey, bal ma mag baa laga qaatay? Ma nin mucidi dishay baa loo dilay? Miyay xidhan yihiin? Bal halkaa qaraha la ogaado. Dilkana lagu hayo, xasuuqana lagu hayo, dilka joogtada South Africa ay noo tahay waa noo maalin madow. Si feer baan u taaganay meydkayaga saddex habeen ku jira. Haddaan wax laga qabanin maysa wasaaraha ku fadhiya maanta talada madaxweyne. Waxaanu ka codsanaynaa meydka may waa in loo aaso ninkii dilay laysu baalgeliyo. Wax kaloo maanta annaga aanu doonaynaa ma jira. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Africa Cable, magaalada Jowhar.